قبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا. يا درة الكون طاهر نبض خافق. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم رب زدنا علما وارزقنا فهما. أما بعد، إخواني في الله، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله إلهي بما هذا نسك ناتي هوري سيد دمبي سبع أن جوجل هذا يستنعم تربى وأن لسوكو بكرين نعم كاسيو يقول انتهي نعمة الإسلام والإيمان. بعد الحمد لله وحن شاء الله تعالى إن يرسكور تاقدونا مانتا موضوع كصاب سن سيديبان أمال قشان كرنا بشن رمضان أي بركي سن إن معنى سيديبان أغف فائدي سن كرنا فائدي سيغة صح دا وأن مركاسي مالمهي داسي إيها بالنادي دا محا إن كو عمرينا maxa in waqtigeedasi ku bixinayna taas weeyaan markaasi mid aynu ku maal gashaneen hadaba maxa ay tahay bisha Ramadaan waa inaynu garano horta ahmiyadda ay leedahay bisha Ramadaan maxaase ay ku haboon tahay in lagu camiro taas baa insha Allah ta'ala iskor tagayna aan markii hore su'aashan waxay noo jawaabay Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-karim waxa uu tilmaamay shahru Ramadaan alladhi unzila fihi al-Qur'an هدى للناس وبينات من الهدى. الله سبحانه وتعالى يقول لي بشر رمضان وبشر لسودجي قرآنك الكريم كأه قرآنك الكريم كمحيي هدى للناس مدتك هنون واه وبينات من الهدى والفرقان. يو عضي ما مركاسي هنون اه ودتك وكلا سارسة حق يا بادركا دتك وكلا سارسة جيتك توسن يمتك الله يحسن وكلا سارس بينات من الهدى والفرقان. bishaasi waa bisha dastuurka nolosheena la soo dejiyay ay Ilaahay subxana wa ta'ala ku tilmaamay rasuulka subhana salaatu rabbi wa salaam alayhi markuu ka waramayay markasta mar ay bisha rabadaan bilato saxaabada ay ugu bishaareen jiray wuxuuna ka warami jiray rabadaanta waxa ay tahay si aynu u dareenno bishan khayrka badan waxa ku duugan fursad qaali ah inay tahay ayuu tilmaamay rasuulka subhana salaatu rabbi wa salaam alayhi waxa uu oran jiray rasuulku markay bisha rabadaan timaado جاءكم شهر رمضان شهر مبارك كتب الله عليكم صيامه فيه تفتح أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم. أن حديث كاسي الرسول صلوات ربه وسلام عليه وهو بشهر جري صفات كاسي كنت المامي أي لذا بشهر رمضان وحايدين تمدي بشهر رمضان بشهر سوا بالبركة سنة waqtiyadeeda oo dhan habeenkeeda iyo maalinteeda dhammaanteed waa mid barakeysan oo waxay ku barakeysan tahay amal kasto aynu qabano waqtiyadeedaasi kala duwan waxa uu ka baraka badan yahay waxa uu ka ajir badan yahay amalka aynu qabanayno 12 bilood ee kale shahrun mubarak ayu rasuulku tilmaamay salaatu rabbi salaam alayhi bishan ramadaan waa bil barakeysan wa kataballahu alaykum siyama الله وحي إذن كوا جبيي صوم كذا وحكم إذا أركان الإسلام كا إن بشن رمضان لا صوم وأركان الإسلام كو كل سنة هي هي تيرا شمر كاسي وين وهدي له وعي إسلام نما ده دمر كاسي أي نمش كبحيصة وحل جدنا يا بشن رمضان وحوت ما من رسولك صلى الله عليه وسلم بشن إن الباب ده الجنة ده لفرق الباب ده النار تنا لحرق تاسي وحي دي رجالين تاعه قف كستو مؤمن أه oo rabay inuu ka faa'iideysto bishan barakeysan oo rabay inuu ka faa'iideysto cimrigiisa oo rabay inuu ka faa'iideysto adduunyada nolosheeda inta uu ku nool yahay oo sidoo uga faa'iideysanaya qofka muslimka ah cimrigiisa oo dhan waxa uu ka leeyahay hadaf hadafkaas uu rabay inuu xaqiijiyo midkaasi waxa uu yahay inuu helo jannooyinka Ilaahay kana badbaado cadaabka markaas
waxay dhiri gelinaysaa amalkii uu jannada ku heli lahaa naarna uu kaga badbaadi lahaa inuu la yimaado amalkii uu jannada ku heli lahaa naarna uu kaga badbaado inuu la yimaado hadaba bishan barakeysan rasuulku saas ayay ku tilmaamay inay tahay bil baraka leh barakeysan albaabada jannada la furo albaabada naartana la xiro shayaadiinta markaasi ku wada madaxa adagna in markaa la silsiladeeyo ayuu rasuulku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi bishaasi wuxuu ku soo gabagabeeyey rasuulka subhan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qofka laga xarimo inuu ka faa'iidaysto kaasiba ah mid maxruum ah oo aan markaasi khayr lahayn mid khasaaray inuu yahay ayaabu rasuulku tilmaamayay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi marka ikhwaani fillaah bishan daba barakaysan marka aynu garanno qiimiga ay leedahay marka aynu garanno halka ay taagan tahay waxa aynu isweydiinaynaa sidee baan uga faa'iidaysanaynaa ama hab noocee ah ayaynu u maalgashanaynaa waayahay waxaanu tilmaanay inay tahay bil barakaysan oo camalka la qabtay u wanaagsan la leebin laabayo ujuurteeda amaasha la qabanaya haddaba waa kuwa noocee ah acmaal noocee ah ayaa laynoo jideeyey kow acmaasha laynoo jideeyey waxaa kow ka ah soomka bishan ramadaan oo ka mid ah arkaanta islaamka sida rasuulku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiiska cabdullahi bin cumar uu warinayo rasuulku wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayh buniya alislaamu calaa khamsin shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamedun rasuulullah islaamkii waxaa lagu kordhisay shan tiir waxaa kow ka ah shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa anna muxamedun rasuulullah inaan qirno in ilaah xaq lagu caabudo aanu jirin allah mooyaane muxamedna rasuulka ilaahay uu yahay salaada oo la oogo sakada oo la bixiyo soonka oo la soomo xajka oo la tago ayuu rasuulku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh idan arkaanta islaamku ku duldhisan yahay oo ruknigaas soomka ah waxaa la gudanayaa bishan ramadaan waa camalka weyn ee aan qabanayna ayay ka mid tahay soonku ikhwaani fillaah fadaa'il tiro badan ayaabuu leeyahay qofka ilaahay dartii maalin u sooma ilaahay wuxuu naarta wejigiisa ka fogeeyaa 70 khariif 70 sannadood in la socdaalo ayuu naarta ka fogeeyaa sidoo kale allah subxaana wa tacaala ajarka soonka waxa uu ku tilmaamay mid biqeyri xisaab ah allah subxaana wa tacaala fi xadiis alqudsi wuxuu yidhi camalka waa bini aadanku sameeyo isaga ayaa iska leh mid walbana xasana ayaan siinayaa xasanada 10 goor baan limin laabayaa ilaa marka laga reebo soonka mooyaane soonka aniga ayaa iska leh aniga ayaana ka abaalmarinaya ayuu allah subxaana wa tacaala leeyahay idan ramadaanka soonkeedu waxa weeyaan waa camalkaasi biqeyri xisaab qofka looga abaalmarinayo waxaaynu ku camirnaynaa bisha ramadaan in aynu soonno soonkana aynu ilaalinno wanaaggiisa aynu ilaalinno markaasi waxa uu inaga rabo oo ah wanaaga xuska ilaahay iyo daacada ikhwaani fillaah soomku markaasi waxaynu ka soomaynaa cunidda iyo cabidda iyo dhammaanba waxyaabaha xaaraamta ah waxyaabaha maalaayacniga ah maxaa yeelay rasuulka subha salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu lahaa ilaahay dan kama laha inaad ka tegto cunidaada iyo cabiddaada inta aanad ka tegin hadalka beenta iyo markaasi makhraati beenaalaha laqwiga intaanad ka tegin in qofku laqwiga uu ka ilaaliyo soonkiisa waa midda markaasi n loo baahan yahay akhwaana fillaah markaasi soomkaasi inaan ku faa'iidaysanno ayaaba loo baahan yahay oo aynu kaga faa'iidaysanno inaan markaasi bisha ramadaan aynu ku helno ajarkeeda iyo khayrkeeda acmaasha laynoo jideeyey oo aynu ku camirayno maalmahan aynu kaga faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah in markaasi qur-aanka aynu akhrisanno rasuulka subhan salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu ahaa midkii diraaseeya oo la diraaseeyey malaku jibriil qur-aanka kariimka ah marka ay bisha ramadaan timaado qur-aanka waa bishii qur-aanka la soo dejiyey sida haddeer aayaddan akhriyaynay allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan markaasi waa bishii qur-aanka la soo dejiyey qur-aankaasi marka akhrintiisa inaan ku tatabburno aayaadkiisa inaan u fiirfiirsanno macaanida qur-aanku inaamrayo inaan nafteenna ku tarbiyayno maxaa uu qur-aanku inaga rabaa waxa uu ina amraya inaan la nimaadno ka tegno waxa uu inaga reebay waa bil aynu rabno in ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu dhaafo wixii aan soo galnay dembi 11 bilood ee tegey waa bil aynu rabno inaan nafta u tarbiyayno sidii aan daacada ilaahay aan u xajin lahayn
shaydaanka aynu isaga celin lahayn 12 bilood kale soo socda sida daraadeed waxyaabaha aynu iimaankeena siyaadinaya oo aynu isaga celinayno waxa kamid ah in aan quraanka ku tadabburno tadabburka aan quraanka ku tadabburayno aan u fiirfiirsanayno macaanidiisa midaasi ayaynu ku helayna iimaanka markaasi inoo soo gelinaya in aan markaa aan ku dhaafno aynu isaga celinno shayaatiinta iyo macaasida marka ay noogu yeerayaan اخوان في الله وحلي نوغا باهي قران كيك مساله دتكو انت بدن وحا اي خوغا ساران ان قران كديريريان او اي ختمان لبا معلومات بان كو ختمي ثلاث بان كو ختمي افر معلومات بان كو ختمي وهلو ما جير لكن وحا اي كاتغين ارين مهم اه او اه ان قران كلو تدبرو لو فير فير سد معانيديسا وانا ميد اصل كا اه الله سبحانه وتعالى ان وحا ان امري إن القرآن كتدبرنا أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها الله سبحانه وتعالى ساسا يوليها ما وحا يمرك عسميين كتدبرين وين أفر في سنين قرآن كريم قرآن كريم ميين أفر سنين كتدبرين أيها الله سبحانه وتعالى لي أخوان في الله أصلكم ما أحويا وتدبر لكن ما ها إن ختم يدهم يسأون وفي أنت إن قرآن كلا قترتم وهر الله أخريه qofku ku dadaalo inuu in badan khatimo oo mar labaad iyo saddex iyo sida markaas salafna saalax ay sameen jireen imaam shaafici wuxuu ahaa lixdan goorkii khatima bisha rabadaan gudaheeda markaas taa macnaheedu ma aha inuu tadabburkii quraanka uu ka tagay laakiin asalka maxaa ah in quraanka lagu tadabburo oo akhriskiisa la badiyo oo waxyaabaha aynu markaas kaga faa'iideysanayno bisha rabadaan ee barakeysan amalka saddexaad oo aynu rabno inaan ku camirno oo aynu ku maalgashanno maalmaha kooban ee bishan Ramadaan waxa weeyaan in aan Ilaahay barino ducada qofka saaimka ah inta uu soomay yahay waa ducadiisu waa mustajaab rasuulku tilmaamay sallallahu alayhi wasallam qofka sooman ducadiisu waa mustajaab wa min marka ducadiisa la aqbalayo ayaa rasuulku tilmaamay salaatu rabbi wasallamu alayhi ducadiisa laga aqbalaya qofka 14 saacadood ee qofku soomay yahay laga soo bilaabo markay fajirka subax la dilaaco ilaa iyo magribka waa saacad ijaab ay ku jirta sidoo kale waxa ku jirta in saacadda ka horeysa iftaarka iyo waqtiga aan afurayno lifteeda iyaduna waa saacad ijaab waqtiga aan saxuurano waqti saxarka waa waqti ijaab markaa waqti ijaabuhu aad buu tiro badan yahay fi hada shahr sida daraadeed si Ilaahay noogu baraarujiyo arintaasi ducada inaan badino bisha Ramadaan aayada ducada inagu amray waxa uu ku dhex keenay Ilaahay subxana taala oo ku soo dhex arooriyay aayadka bisha Ramadaan ka hadlaya shahr Ramadaan alladhi unzila fihi alquraan markuu Ilaahay yiri waxa uu ku xigsiyay idaa saalaka cibaadi cani fa inni qariib ujibu da'wata da'i idaa da'an adoomahayga hadii ku weydiyaan xaqayga hadii ka weydiyaan fa inni qariib waan u dhowahay halka ladiif ayaa ku jirto culimadu waxay raadaan marka rasuulka la weydiiyo yasaluna kaan faqul bi ilahi ku jawaaba waxa tiraahda laakiin fi hada makan ilahi wuxuu yiri fa inni qariib waxa tiraaha oranay ku dhalama oranay maxamed laakiin ilahi baa si toos ah inoo jawaabay idaa saalka cibaadi cani hadii adoomahaygu aniga wax iga ka weydiyaan fa inni qariib waan u dhowahay sagaaba inoo jawaabay si toos ah oo nabi maxamed ku dhalama oranay fa inni qariib ujibu da'wata da'i idaa da'an waan ajiba marka uu bariyo midka baraya إله سبحانه وتعالى وحا إنه بلان قاضي إنه إنه أجيب يدعذينا أو إنه سينا يو لكن محالي إنه قرروا إنه الله بارينا أوكل وحا قفك مؤمن كالا قرروا مركا يدعى سينا يو إنه نيد مركا سي وكوها يين إلى هاي وكا أقبلا يو مرنا بمركا أنو شكي أنو كالقلين تاسي أيا مركا دعذي سا لغو أقبلا يو مركا آيات دا إلهي كياني آيات دا كالكا ستا مساحة كهاتنا دا ساحة حكامتي سيامك وحل لكم سيام رفث إلى نسائكم markaas in ay ku soo dhex arortay aayadan ducada ka hadlaysa fi aayati sawm waxay tilmaamaysa macnaha gaarka ah ee ay leedahay ducadu fi hada shahr mubarak bishan barakeysan waxyaabaha aan ku amreyno ha noqoto ilaahi subhanahu wa ta'ala inaan barino goor iyo ayaan habeen iyo maalin sida joog iyo fadhi inagoo markaas hurunda iyo inagoo jiifna iyo inagoo taagan bay inagoo soconaa intaba inaan Ilaahay barino oo Ilaahay subxaana wa ta'ala xuskiisa badino taasi waa waxyaabaha aynu ku amareyno bishan Ramadaan ee barakeysan ikhwana fillah acmaasha aynu kaga faa'iideysanayno bishan Ramadaan ee barakeysan waxaa ku afar ah
oo aan tilmaanay saddex bay soo tilmaanay midka afraadii waxa uu yahay sadaqaadka inaan la baxno sadaqaad inaan la baxno rasuulka sallallahu alayhi wasallam waxa uu ahaa mid deeqsiya waxana ugu sii deeqsisana marka bisha ramadaan soo gasho oo deeqsi ayuu ahaa rasuulka sallallahu alayhi wasallam waxa uu sii deeqsinimo badnaa marka bisha ramadaan soo gasho sadaqaadka aan la baxayno sadaqadu waxa weeyaan waa mid aan maalkeena ka soo goynayno masaakiinta aan siinayno ku farax gelinayno oo waxyaabaha aynu kaga badbaadinayno cadaabka rasuulka wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wasadaqatu tudfi'u alkhati'ata kama yudfi'u alma'u annar sadaqadu waxa ay baqtiisaa dabka waxay baqtiisaa dambiga iyo gafka aan samaynay sida dabku say biyuhu baqtiyaan dabka waxuu ka misaaleeyay rasuulka sallallahu alayhi wasallam gifkii dambigii aynu ku dhacnay inuu yahay dab inagu shidmaya sadaqaduna waa biyihii aynu ku daminaynay tan iyadoo sadaqaadku ay mar walba mashruuc yihiin inaan la baxno oo aan masaakiinta wax siino dadka marka muuminiinta ay yihiin kuwa wax la baxa oo maalkooda wax ka mid ah bixiya haddana waxa si gaar ah leenoo si amray inagu ku dayanayna rasuulka sallallahu alayhi wasallam bishan barakeysan inaynu wax la baxno oo marka ajarka aynu ka helayno lanoo laabi doono sadaqaadkan markaas haddaad masaakiin quudiso haddaad marka qof sooman afuriso ajar fiican baad helaysaa oo rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh qofka afuriya qof sooman waxa uu leeyahay mitla ajri ajarkiisa mid lamida qofkaa soonka ajarka uu ka helay in leeg baad ku helaysaa luqmatulcaysh xabad yaroo saambusood siisay laba haloo timirood siisay ayaa waxaad ku helaysaa ajarkii maalintaa oo dhan soo samanaa uu ka helay in lamid ah ayaad ku helaysaa markaasi sadaqaadka inala baxo oo gacantaadu ay furnaato oo aada wax la baxdo waa mid markaasi aada muhiim u ah ikhwaana fillaah waxaa laynoo jideeyey acmaal acmaashaasi oo aan ku camirayno kaga faa'iidaysan karno bishan ramadaan ee barakeysan marka ikhwaana fillaah waxa iyadna ka mid ah waxyaabaha laynoo jideeyey oo aan bishan ku camirayno salaatuleylka waa salaadii taraawiixdii qiyaamuleylki oo iyaguna fadli aada u tiro badan oo ku soo arooray waxyaabaha ay gaarka la tahay bishan ramadaan salaatuleyl waa salaatu taraawiix salaatu taraawiix iyadoo si guudba salaatuleylka la tukado haddana salaatu taraawiix oo salaatuleylka ka mid ah waxa weeyaan waxyaabaha ay gaarka la tahay bishan ramadaan ee ay muhiim tahay in qofku uu ka faa'iidaysto rasuulku wuxuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo ka warramaya fadliga ay leedahay taraawiixda oo la tukado waxa uu yidhi man qaama ramadaanan iimaanan waxtisaaman gufira lahu maa taqadama min dembih qofka ramadaanta markaas istaaga oo salaatuleyl tukada isagoo rumaysan ilaahay subxaanahu watacaala rumaysan amalkan inuu ilaahay ugu dhowaanayo ajarna xisaabsanaya ilaahay agtiisa inuu ajar kaga helayo qufira lahu maa taqadama min dembih dembigiisa wixii horumarsaday ayaaba loo dhaafaa sidoo kale wuxuu rasuulku tilmaamay sallallahu alayhi wasallam man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembih qofka istaaga habeenka laylatulqadriga oo salaatuleyl u tukada isagoo rumaysan oo markaas ilaahay agtiisana ajar xisaabsanaya qufira lahu maa taqadama min dembih waxaa loo dhaafaa wixii dembigiisa uu horumarsaday ikhwaana fillaah in salaatuleylka la tukado waa sharafta qofka mu'minka ah wey sharafta mu'minka malaku jibriil calayhi salaam markuu nabiga u yimiday arrimuhu kala hadlay waxaa ka mid ahayd waxa uu yidhi salaatuleyli sharaful mu'min salaatuleylku waa sharafta qofka mu'minka ah qaninimadiisuna waxa weeyaan cisadiisuna waxa weeye inuu markaasi ka kaaftoomo dadka kale waxa gacmahooda ku jira sharafta qofka mu'minka waxay ku sugan tahay salaatuleylka taas buu ilaahay ku ammaanay dadkii wanaagsan ee naga horreeyey tatajaafa junuubuhum cani almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca wamimaa rasaqnaahum yunfiquun allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxay dhinacyadoodii ka fogaadeen meelihii ay jiibsanayeen tatajaafa junuubuhum cani almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca oo maxay hurdada ugu diideen may xanuunsanayeen ma adduunyo maal bay raadinayeen ma umur kale ayay ka shaqaynayeen ma murugo iyo fikir baa soo jeediyey maya yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca waxa ilaahay ay baryayeen iyagoo ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanaya ciqaabkiisa iyo cadhadiisa inay ku dhacdo oo rajaynaya ilaahay naxariistiisa iyo abaalmarintiisa iyagoo rajaynaya ayaaba ilaahay baryayeen taasuu ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun waxayna ahaayeen kuwii bixiyay waxaan ku arsaaqnay wax ka midana kuwii la baxa
ayahay si aan u gaarno markaasi dadka Ilaahay u amaanay si aan u noqono bisha Ramadaan kuwi ka faa'iideystay waa inaan ku dadaalno acmaashaasi acmaashaasi maxay aan ku gaarinaa runtii laba hadaf ay qofka muslimka kaleeyo bisha Ramadaan inuu helo inuu dambi dhaaf helo iyo in naaraha lagu xoreeyo labadaasi arimood waxaan ku yeelinaa acmaashaasi aan soo tilmaanay hadda qofka aanan loo dambi dhaafin ee bisha Ramadaan u soo gashay ee ka baxday isagoo aan loo dambi dhaafin qofkaasi waa ka halaagsamay weeyaan waa mid uu rasuulku tilmaamayay inuu maxruum yahay man xurima khayruha faqad xurima rasuulku tilmaamayay salaatu rabbi salaamu alayhi waa mid uu rasuulku tilmaamayay raqima anfun san habooroobo qof ay inta Ramadaan u soo gashay ay ka baxday isagoo aan loo dambi dhaafin allah inaga yeelo kuwa loo dambi dhaafay allahna ha inaga yeelo kuwa naaraha lagu xoreeyay intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa waxaan nasiibna famin allah waxaan gafanay nafta iyo shaytaan ay ka aadeen wa astaghfirullah wa atubu ilayhi salaamu calaykum wa raxmatullahi wa barakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillah wassalaatu wassalaamu calaa ashrafil anbiyaa wal mursaliin sayyidina wa nabiyina maxamed wa calaa aalihi wa saxbihi wasallam taslima kaseera sidee baad u maal gashan kartaa bisha ramadaan waa mowduuc cajiib qariib jidan dad badan waxaa ku soo dhacaysa maalgashiga waa meesha dhaqaala laga sheekeyn laakiin waxaan isleahay waa mowduuci ku habboonaa خلال هذا الشهر المقبل إن شاء الله تعالى أوه وحلا مالك الشضوح أقول قيمها بدنوحوي مواسمتا خيرية كمثل شهر رمضان الكريم نوقفكم مالك الشكو سميستو وح آخر ذي سوحوك بانايا أكون كيس آخره ميلو قدعي وحن آمي سنة هاي وحيا لها أقومهم سن موضوع الشيخ محمود وكهالي قفك كساعدي كروحة كمذا Ramadaan intayna soo gelin baa maalmahan oo kale inuu qofku u lahaado umniyad ididiilooyin khayriya oo uu rabo inuu xaqiijiyo bishan umniyadka iyo ididiilooyinkaasi uu qalbiga ku haystaa waxay ku xambaareysaa inuu si dhab ah u la yimaado wadooca Sheekh Maxamed u la yimi umniyad waa maxay macnaha bishii Ramadaan waad gaadhay ma garan kartid ta soo socota ku xisaabtamin tan hadaad gaadhay maxay tahay ididiiladaada sadaqada maxay tahay ididiiladaada salaada taraawiixda iyo salaatul leylka maxay tahay ididiiladaada aad rabto inaad ka gaadho qiraa'ada quraanka maxay tahay ididiiladaada kaa qorsheysan الدعوة إلى الله الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر ما هي تا ديلدك عقر شيسا قد يدك صافسا إفطار الصائمين تدك أفطري إن صوما إن يعني يجو إفطار أن هيسا سيدة محاضرة بتاعين هذا هدف كجاردو في الشرب الآن أمنياتك أي ديلدك سواحيك مساعد كران إن الحقيقة سو ما القشقة دبتا إلا الربو يا ربي هنا أمري يا نبي نقبل أروتي خلال هذا الشهر الكريم نسأل الله سبحانه وتعالى إنه إلى هين جارسية بشر رمضان إن جري يلا كوا سير دبا أمال قشضة إيه حقيقية إدي ديلوين كا أي لهاين بشر